أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السنين كسر دواد ورك دورنمي على سيدة ميديا واد دورنمي سبيا وخضب حساسي اينا سو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي احي اللي بان مهد سلا دوسو بندقاي ارين او فرماجو قوان سري اسلام مركاسين وير حقن كو قاضي مدحويني هوري دوهاني محمد عبدالله فرماجو حلبان مهد محمد سلادو كقب قلي مناصر لغو سود وين يي حلبان محمود عبد الرحمن بين بين او دب لو سو دورتي ايا وير رفكاي كو قادي دوهان محمد عبد الله فرماجو مهد سلاد ايا شيغي ان فرماجو او سن ميلنا او سوون في الصوماليا اسغو بلان قادي ان وحد بالدق اهي اي سن سمين دونين الا انت اي في الصوماليا كسو ساريان دوهان محمد عبد الله فرماجو سيدو هادل كو ديغي waxa fil la Soomaali noo dhaxfadhiya nin leh hadaan meesha soo galay meel la uma socdo hadii aan ka baxane Sooma galeen faraha haleega qaado taasna ka yeeli meeyno ayuu yiri xilibaan mahad salaad farmaajo weer ayuu ku qaaday waxa uu sheegay in markii ay farmaajo ka saaraan madaxtooyada ay dabaaldegi doonaan oo hadda aysan dhigan doonin wax xaflado ah sidoo kale mahad salaad ayaa sheegay in xilibaanadii fadhiga baarlamaanka laga mamnuucay ay ku jireen isaga iyo beena beene markii muddo kororsigii fashilmay loo sameeyay nidaamka dhuhaani maxamed abdullahi farmaajo balse hadda ay ku soo wada laabteen baarlamaanka oo mar kale dib loo soo doortay madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabi xuseen ayuu sidoo kale mahad salaad uga mahad celiyey in xilibaanadii muhiimka ahaa ee uu mar kale fursad siiyey in baarlamaanka ay dib ugu soo laabtaan oo la soo doortay si kastaba ha ahaatee xilibaan mahad salaad iyo rag badan oo mucaarad ku ahaa dhuhaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ku soo laabtay baarlamaanka federaalka soomaaliya farmaajo ayaa aaminsan haddii filla soomaaliya uu ka baxo in uu gebi ahaanba adduunka uu sii joogi doonin waxa uu iminka doonayaa in uu mar kale ku soo laabto haddii uu waayana soomaaliya idil ay gubato dhinaca kale xilibaanad si indha la'aan ahay u taageeri jirtay dhowaane farmaajo oo lagu bahdilay garoonka diyaaradaha aadan cadde xilibaan luul cabdi aadan oo si weyn u taageeri jirtay dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa lagu celiyey garoonka muqdisho aadan cadde xilli ay ka dhoofin rabtay magaalada muqdisho luul oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada muqdisho ayaa sheegtay in laba maalin laga celinayay garoonka diyaaradaha muqdisho markii dambena loogu handaday inaysan u dhoofi karin kismaayo oo ay deegaan doorashadoodu tahay labadan beri airport ayaan taagnaa waa ka bixi waayay mar la igu dhaho diyaaradaha waa buuxaan oo lagu maqaadayo iyo mar sas laygu rido maanta ay dadka reerkayga ay soo waceen oo idheheen shirqool ayaa ku diyaar ahi ee magaalada ma imaan kartid ayaa laygu yiri ee iska joog meeshaada luul ayaa ku fadhisa kursiga hob 133 oo ay rabtay inay mar kale isku taagto wuxuuna ka mid yahay kuraas doorashadooda uu shaaciyey guddiga siir jubbaland in magaalada kismaayo lagu qaban doono maalinta isniinta ahi waxay ku eedeysay in kursigaani uu boobay madaxweynaha jubbaland axmed madoobe uuna si gaar ah ugu xidhay shaqsi uu wato saciiddani oo ah madaxweynaha puntland oo la fahamsan yahay inuu ku jiro damaca kursiga ugu sarreeya ee dalka kursigaani waxaa loo xiray nin uu wato saciiddani oo aan ahayn beesheena waxaa nasiib darro ahay in xadgudubkooda uu soconayo kursiga waxaa iska leh dumar oo waa qoondada haweenka soomaaliyeed haddana sida lagu heshiiyey beesha iska leh 3 kursi inay keenaan hal dumar ahi ugu dambeyntiina waxay baaq u dirtay ra'iisul wasaaraha maxkamadda sare iyo guddiga siid iyo fiid si ay wax ugu qabtaan cabashada ay ka qabto kursiga ay ku fadhiso oo ay sheegtay in laga wareejiyey qoondadii haweenka luul ayaa si weyn loogu xasuustaa inay si aan qarsooneyn u taageeri jirtay labadii sano ee muddo kororsiga aheyd ee uu samaystay dhowaane farmaajo sidoo kalena si weyn u weerartay xilibaanada mucaaradka ahi oo qaarkood ay xatooyo ku eedeysay iyadoo saxaafadda la hadlaysa si kastaba ha ahaatee maanta iyada ayaa cilla jirta halka xilibaanadii mucaaradka ahaa ee caan jirtay ay gebi ahaanba soo laabteen iyadana waxay taagan tahay xataa waaba lee ongolaan waayey in aan garoonka diyaaradaha aadan cadde ka duulo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ra'iisul wasaare maxamed xuseen roobli iyo yaasin farey oo la kala qabtay isla markaasina khilaaf iyo dagaal xoogan ka dhex qarxay ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen roobli ayaa ka carooday tallaabo uu qaaday kusimaha agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa dhagarqaba yaasin cabdullaahi maxamuud yaasin farey taasoo keentay in roble uu kulan ugu yeedho xildhibaanka lagu murunsan yahay ee yaasin farey
سيدا يوغاتي على سيدا ميديا رئيس الوزارة روبلا ايا كعروضي حلقة قادستا او ياسين فريكو سميي تالياها هوقان كبارستا نسا كورنيلة حمدي حسن محمود او جوفا اهان ايس حيغان رئيس الوزارة محمد حسين روبلا كلانكا اولا شيغي انو دعاي هبين هوري ايا رئيس الوزارة او كالحضلي ياسين فريكو سوقتا حلقة قادستا داليسي حسا اهاتي وحالغو صور رميا ان كلانكا سيلا اسكو فهمي وايي لغونا كلا عرري ساعده که دی بیا قرار ای سو سارت کرنالد حمدی و حای کو عدهیسی این ای شقظ او تکتای کو سیما هنیس نگر قبی یاسین فری او ای کو عدهیسی این او سام کو نقمن شرعی دل که ایالا اسلام مرکزی ن ای سن جیرن عدلاگ دعوود تاسی بدال که دن ای شکت این حلگانی ای تای مرقاتی نال کرنالد حمدی ایا سبب تحل تقادیس تیر سود دجیسی لو آنای نیا این ای حیر دوبلله دای رئیس وزاره ای حلبان جعفر او ایلا یه هدف بدومیه دکمه دای نیله اسلام مرکزی نای کمیت های میت کمیت های حساس کوه قو حلبان جعفر دگر قبیل یاسین فری ایا حلق تلیه هنیسه کجوجا هشیس ده مرد و هنر محمد عبدالله فرماجو ی رئیس وزاره محمد حسین روبله آلوگو حلیه ی خلاف کی کده اوگنا هشیس کاسی آدیگه ی اینو یاسین فری سی هیو ایلا ایو انتله سو مگا عام یو تلیه ایلا بدن نی کوه قناع سنیهین سکست بدور بالکدب هشیس کاسی ولی فرماجو سوما مگا عابن عدی بدلی لهد یاسین فری من موقتا اینو سید از دم عسن یهی مادام یاسین او کمید یهی شخصیات کسید آد که اهدا عد او اهدو هنه محمد عبدالله فرماجو اسلام مرکاسینه دنبیت دگال اید دلال قرشیسن آد او وی افولیهی آدنا او دو امن کدو هنه محمد عبدالله فرماجو سکست بها اهاته کلان کاسی ایا لغو کلتگی لما اوگا وحا او سمین دونو رئيس الوزارة محمد حسين روبلي وحانا معقول هاي إن او تاسي أرغود شأهان او سمييو إن او حيكا قاليس دك دقا سمييو تاسي نوحي كاني دون تا إن فرماجو إيا أسيغا أي خلاف كودا سيلا بقرحو إسلام مركاسين هولها الدورة الشدا أي عقابات كن نقدان خلاف كا أم حيكا قاليس تا ياسين فري لنا عكلا مدحوينها مامول كجبلان أحمد مدوبي أيا كسوغن مقالة نيروبي دلك كينيا هالكاس أو كوضو كرام عالمي أهول اللي يهي بيش عالم كي دولة كينيا سفر كأحمد مدوبي أو كسوغ بيغ ما يحلي حساسي أهو تاغن مورام كسابسان هالكا لغو قبان أيو دورشاد اللي حيطوان ككرسي أي مامول كاسي أو هرسان كواسي أو أه كراس تلو قرشيي إن لغو دورتا مقالة قربهاري سيدا يوغاتي عالان سيدا ميديا أحمد مدوبي أيا لبا قرش أو جوغن نيروبي كواسي أو اللي حريرا دورشاد قراها شعبك قار أهان موران كهريي دورشاد مقالة قربهاري أحمد مدوبي أيا قرشيهي سكوبا ديا هاي إنو باش عالمك أو شاقو إن فرماج أو عيدا أديك سنيا أو عقبت كن نقضي دورشاد قربهاري وحونا أحمد مدوبي شالي لكل ما يدبلوماسيين عالمي إساقا أو إذن حوغن أجيدي الدولة فدرالك صوماليا قرشاها اللبادي أحمد مدوبي أيا إنو كلا حدلو الدولة كينيا سيدي أي أو ديارين لهيد إن دورشاد قراس تليحي التوانك كرسي أي قربهاري لوغو قبل لها دقمد علواق إدنك كينيا أحمد مدوبي أيا إسكو ديي إنو دورشا كو قبطو ديغان أي كو قناع سنيهين دادكا كسو جيدا جيدو بلس أو سيدو كري أود بوحدا كو ييلان كرو وحونا علواقو أركا مقالو بوحين كرتا لبداسي شردي عيدمدا كينيا أيا قيبكا أهامي سوم وحينا هلي كران تاغير دبيش عالمكا هدي لو حيل سارو إني سوغان أمنيغا دورشا دكا دعيسا علواق قدiga doorashada iyo maamulka Jubaland ayaa ku dhawaaqay in dhawaan ay dhici doonto doorashada 16ka kursi ee salka u ah khilaafka Ahmed Madobe iyo dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gudiga ma shaacin goobta balse waxa aad loo hadal hayaa in Ceelwaaq ay tahay magaalada ugu macquulsan maadaama dadka gedo ay aqbali doonin magaalada Kismaayo dhinaca kale dawladda Shiinaha ayaa gaadhi dagaal iyo agab ciidan ugu deeqday dawladda Soomaaliya iyada oo ku wareejisay mas'uuliyiinta tirsan wasaaradda gaashaandiga Soomaaliya gaadiidkani ayaa loogu galay inay ku shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira urkaana shabaab wasiirka gaashaandiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in gaadiidka ay si gaar ah ugu shaqeyn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isla markaasina dawladda Shiinaha iyo Soomaaliya uu ka dhaxeeyo xiriir qoto dheer oo soo jireen ah taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odwa Yusuf Raage oo ka hadlay munaasabada wareejinta gaadiidka ayaa sheegay in dawladda Shiinaha gaadiidka dagaalka oo ay ugu deeqday ciidanka xoogga dalka uu qayb weyn ka qaadan doono la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab dhageysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.